afayeenka guud iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo dhowaan xukuumadda Soomaaliland xabsiga u taxaabtay isla markaasina 9 cisho ku xidhnaa xabsiga Madheera ayaa intaasii kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa ay ka hadleen sababo la xiriira xarigooda waxaana ugu horeyntii halkaasii ka hadlay Barkha Jaamac Batuun oo ah afayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana uu mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dib u helaan xurriyadooda afka walaalkay Khadar Cabdi Xuseen oo si weyn aad u wada sugaysaan hadalkiisa inaanu mahadnaqo shacabka Soomaaliland meel kasta oo daafaha dunida uu ka joogo cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xarigii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay ee sharciga baalmarsanaa ee xasaanadda xisbinimada baalmarsanaa ee taariikhda madow ku noqday dimuqraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Soomaaliland inaan odhanno aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan ina dareensiisan runtii inaad u tihiin shacab calanka u sita inay dulmiga diidaan shacab heegan u ah inay isbeddel samaysaan marka xigta waxaan jeclaa inaan saxaafadda Soomaaliland had iyo habeen warkayaga idin soo gaarsiinaysay iyaga la-aantoodna inaan kala war qaadanay ama jaraa'id ha noqoto ama TV ha noqoto ama social media ha casriga ha noqotay inaan iyagana mahadnaqa anan ilaawi karan aan ku daro waxaan marka la jeclaa inaan u mahadnaqo madaxda xisbiga oo halgamiyo hawlada ka gashay sidii xurriyadeena dib aan ugu heli lahayn waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa guddida iska isku abaabushay ee badbaadada Soomaaliland maanta ka shaqaysay ee isugu jirta culimada Soomaaliland iyo ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka bilowday xukuumaddan magaceeda la yidhaahdo xadhig iyo xabad dankiisa waxaa halkaasii ka hadlay Khadar Xuseen Cabdi xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxana uu sheegay xariir ka saar telefishanka madaxa banaana Star TV Hargeysa inaan u dirayo dadkii musaddarta waxaan ku dadkaasi dad wanaagsan bay ahaayeen nolol bay doonayeen rajay doonayeen dowladnimay doonayeen haddii wixii ay doonayeen waxa maanta socda uu yahay iyo sidaynu maanta nahay haddii wixii ay doonayeen yihiin madaxweynada taageeradii hala si garab istaagaan laakiin haddii wixii ay doonayeen aanu ahayn oo aanu wadin oo ku ballan furay dee waxa laga doonayaa badbaadada Soomaaliland maanta iyagay dusha u saaran tahay jinni ninkii keena saara marka waxa laga doonayaa inay gabashada iska daayaano ay bannaanka u soo baxaano dad badan oo taageerayaashii kulmiyaay hoos bay u faqaan hoos bay u hadlaan wallaahi waa run waan ognahay annagay nala hadlaa annagay noo yimaadaan way noo sheekeeyaan dhibaatada waddanka ka jirtay ka sheegaan laakiin waa inay bareeraanay ragnimo yeeshaan kor u hadlaan xariir maxamed koosaar telefishanka Star Hargeysa.